xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani garyaqaan maxamed sidiiq dhame ayaa ka deeriyey sicirbarga ku yimid qiimaha shidaalka somaliland waxaanu ka hadlay sababaha keenay sicirbararka oo qayb weyn ay ka tahay shirkad gaara oo loo xidhay waxaanu ka deeriyey nolosha bulshada somaliland xaaladda shidaalka somaliland waxay maraysaa meel runtii aad iyo aad iyo aad u halisa oo sababtay in gaadiid badani ay maanta socon waayaan tagsiilayaashii ay ka dhaqaaqi waayaan istaanadii basaskii ay ku dhacday caqabad weyni bulshadii adeegsanaysayna ay la kulmeen sixirbarar iyo lacagaana qaadi karin sababteeduna ay tahay shidaalka oo maraaya meel sare foostada shidaalka ah maanta ee baatroolka waxaa maraysa $240 litirka waxa weeyaan baatrool aad maanta gaadhi istiraa ku shub wuxuu marayaa $12,000 oo shilin waxaa jira sicirbarar kan dhacay ee shidaalka marka laga tago xaaladda caalamka ee guud waxay noogu heliyaa jira innaga umad ahaan shidaalkii guud ahaan baatroolka horta maanta waa gabaabsi waxaan litira ka badnay naaftadiina waxaaba lagu iibiyanayaaba garasho iyadoo ay ku xidhan tahay naaftada energiga iyo transportationka gaadiidka waaweyn oo haddii aan la helin xaalad degdega iyo gurmad iyo xilkasnimo xukuumadeed ay geli doonto somaliland xaalad weyn oo waxa weeyaan khatar ku ah oo aan indhahana laga qarsan karin waxaa jira kaalmo shidaal oo badan oo kacay markii sixirbararka guurguuraya ee saacad saacadda iyo maalin maalinta u kacaya ay la qabsan kari waayeen kaalmaha kacay waxaa ugu badan magaalada burco kaalmahaasi aanay guud ahaan shaqayn waxaa jira iyaguna kaalmo waaweyn oo ah kuwii keeni jiray kambaniyadii baatroolka keeni jiray oo iyaguna kacay markii ay iyaguna waayeen oo iyaga caqabadda u weyna ay ku noqotay laba qodob storageka kaamaha kaydka shidaalka oo ku xidhan kooto oo keligeed u shaqeeya shirkadda trafagura ee sharci darrada lagu keenay een ahayn kimbeni loogu danaynayo ummadda ee ah shirkad loogu shaqaynayo cid gaara oo markii hore ahaydba inagu soo gashay inay inoo samaynaysa haamaanay waxba ka jirin kimbeni weynoo keenaya shidaalkana u muuqatay laakiin maanta oo ah shirkad retailer oo sida caashaqushida iyadu kaalmaha ku shubaysa oo samaysatay kimbeni yaroo kaloo la idhaahdo nobia oo shidaalka sii qaybiya sababaha qaaliyowga keenay marka laga tago taguud ee caalamka waxay inoo weheliyay innaga hubinta tayada shidaalka haamaha oo ah specificationka trafagura markii ay timi silfarka casaanka shidaalka kor baa loo qaaday waxaana laga dhigay 3,000 ilaa 1,500 oo b m m ah oo ah cabirka silfarka lagu cabiro hore saasuu ahaa halka iminka laga dhigay 500 BMM xagga tayada wuxuu hore u ahaa shidaalkiinu iman jiray 92 ilaa 93 brimier iminkana waxaa laga dhigay 95 brimier tayadaasina isbeddelka ku yimi iyada laftigeedu waxay keentay qaaliyo weyn iyadoo loogu danaynaayo shirkadda weynee trafagura specificationka kor loo qaaday iyo tayadaa la bedelayba kambaniyadeennu waa kambaniya yaryar oo aan iyagu keeni karin shidaalka standardka loo yeelay caqabadna way ku noqotay madaxweynuhu wuxuu sheegay standardka shidaalka in laga guuray oo ay kambaniyadu keeni karaan shidaalkii hore 8-kii February sannadkan aynu ku jirro nasiib darro kambaniyadii bishii hore keenay shidaalka standardkii hore waxaa la ganaaxay $50,000 oo ay wasaaradda ganacsigu ganaaxday oo maaliyadda lagu shubay taa laftigeedu qayb bay ka ahayd sixirbararka shidaalka kor u qaaday maadaama oo aanu fulin go-aanka madaxweynuhu uu qaatay 8-kii bisha ay aadna fajac u tahay in madaxtooyada iyo wasaaradahaygu ay kala mabda iyo kala go-aan yihiin kaydka haamaha shidaalka maxalliga ahi iyo haamaheeni iyo kambaniyadii ma helaan meelaha ay shidaalka ku shubaan sababtoo ah waxa mar walba la keenayaa shidaal qaaliyo trafagura ay ka buuxinayso
تألفت جيد إنه الشركة لها عقبات بيكون نقطتي كان قطلا على وحري شركة دان ترى فجورة واحد مدايد وين يدبكوا سيش ده حالة ديش دارك أدلك وحك استعرا حالة ديش دارك هو كيس ودام أو أي نرش كحران تعيش دال أو أي نوبة هن هاي إن دولة دو أي حيل إسكسر تعيش دال شبان كيني ديس أو كفكر كيسو أي تمادو ما أنت بربري يو أو بره أو برا شدار شبان بربرو بدل إثيوبيا لان لكرا أو برا كشدار شبان ما أنت بربره هدي أنا يقولها وسيرة هي حكومة حسب كل مية أوجين شدال كغالي يومي أو يجو عشور تين أي نجا قادان أي يجو تشاك أي كو قرانا يا شدارا أو العقبة كتشوجين أو لو بوحنا يمر ولبا أنا نجا دريمينا شعب كدريمية الله بيتهم كون ويا اللي تركي الله مص عنكر أو ما تشعب كنيك مري ما دا كمان نقول كراي سوق أو سوق جاري كراي الله بتشرير كم أديجين كريا بس كي بالله مدة تاجي وح كست أو نلاش يكون حنيد با وكل شدال حالة الشدال كهدي على الفرقين وسيارة الشقادة كلها يجنع صورة أنا يصير طبعا وفرقين هذا حالة بالقلية جوارديزين ونص عمره يكون يجنع باركين ديك مين شدال كينا الله يسويه حمسة حيد وركلان تافكو سومالي جي سي بي اي تي في هرجيزة.